kulankan intuu socday diiradda lagu saaray saameynta iyo isbeddelka cimilada ay ku yeelatay haweenka soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug. Kulanka oo inta badan ay ka qayb galeen ayaa lagu falanqeynayay saameynta togan ee ay abaaruhu ku yeesheen haween badan oo aadi jiray dugsiyada oo miyiga dib ugu laabtay kadib markii eheladooda ay kaga maarmi waayeen inay wax kaga qabtaan xaaladda ay ku jiraan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka oo isugu jira rag iyo dumar ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay ka hortagga waxyaabaha dhidiga ku ah jiritaanka nolosha ee haweenka soomaaliyeed. waxyaabaha waxay ka mid tahay dumarka dhibka uga yimaada waxay ka mid tahay cimilada, isla qodobkaas waxaa ka yimaada markii cimilo isbeddel uu ku dhaco oo abaaraha ay dhacaan nabaadguudka oo dhaco oo khayraadkii iyo biyihii iyo daaqii miyiga marka laga hadaayo kaleeto ay dhammaadaan, dumarka tacaddi ayaa uga yimaada arrinkaas. Oo waxaa yimaada in wixii yarka ahaayo resourceka yarka haysta in laga xoogo ayadana way dhacdaa. Marka waa saameyn dumarka ay ku leedahay oo loo baahan yahay in laga hadlo iyadana oo laga dejiyo barnaamijyo iyo policy looga jawaabayo dhibaatadaas jirta. Waxyaabaha kaleeto ka yimaada cimilada markay isbedesho dumarka waxaa ka mid ah in maadaama nolosha iyo xiriir noqotay gabdhaha iskuulka dhiganayo oo magaalada jooga, iyadoo gabadhii dugsi sare dhiganaysa inay intay ka baxdo ay miyigi u laabato ama ciddii magaalkaas magaalada joogta ay u adeegto siyaasan ay waxbarashada uga harto iyadoo dugsi sare dhiganaysay ama jaamacadda. Waxaa keenay isbedelka cimilada, waxaa keenaya marka oo sabab u ah waxaa ka mid ah sida la sheego oo dadka cilmiga bartay hawada waxay leeyihiin waxaa ka mid ah in dhirta la jaro ama dhuxul laga shido. Sababaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah in roobka uu yaraado amaba waqti fog uu qaato. Marka arrintaas inaan dadka bulshada ka wacyigelinno. Zikriye Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.